kula tii wanaagsan daawadayaal meel kasto aad joogtaan ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon sihayaha xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka soomaaliya ayaa maanta waxa uu shir guddoomiyay kulan looga hadlayay arrimaha xaaladaha degdega ah ee dalka xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare ayaa dib u bilaabay kulamadoodii caadiga ah kadib markii in muddaha uu hakad soo galay kulamadaasi siyaasiyiinta ayaa weli waxaa aragtiyo kala duwan ay ka muujinayaan qaabka ay ku dhici karto doorasho wakhtigeeda aan dhaafin iyadoo in muddaha uu jiray muran u dhexeeya in doorasho qof iyo cod laga qabto dalka halka siyaasiyiin kalena ay si weyn arrintaasi uga soo horjeedaan wararka ganacsiga iyo ciyaaraha ayaa sidoo kale warka aad ku daawan doontaan iyadoo qaybta ugu dambeeya ee warkana aan idinkugu soo gudbin doono ruushka oo sheegay inay soo saareen bushkaleeti ama baaskiil loogu magacdaray baaskiilkii biyaha kaasoo ay isticmaalayaan dadka dabaasha aad u jecel ee ku dabaalanaya goobaha waaweyn sida webiyada iyo halka tartamadu ay ka dhacaan haddaba qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan warka qaybtiisa dambe idinkugu soo gudbin doonaa balse markan qadar xayeysiisa.